بيل كمد أهل بدي بيلود علاه سكوي صون قنقضي كل حمران قار كمد الدجال ندى الدجمد عيلف وين قلبتك جبل كسناك أيام ما تي وحي كوري تسيهوب كي أي سلا شرع الدهر هذا وهي ستي إسلام مر كان وحي بيشو شكتي إن يوه كان سمع سوا أوامرتي كصوب حي مدحونها جمهورية السومالان وحي كلو بيشو عدير كشكتي إن أي مر والبسود وين يسو نبض يود النورانشها beesha ay oodiyo isir wadaagta yihiin ee ay xurgufaha colaadeed kala dhaxmareen kulanka lagu wareejinay gaadiidka tignikada ah ayaa waxa ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maamulka degmada Ceelofweyn siyaasiyiin iyo waliba hordorka beesha hubka wareejinaysay ugu horeen waxa goobtaasi ka hadlay uqaasha siyaasiyiinta qurbo joogta iyo waliba wax garadka kala duwan ee beeshaas hubka wareejinaysay tan halka la keenay aanu keenay hadaanu nahay bahay ama heerka baalayraa baawurtaanu keenay waa tigniko anaga lahayn kootrabisha baan ku yibsanay waxaan u yibsanay inaannu iskaga ilaalinno cadawga budlaan ka imanaya Soomaaliland way yibsan shicib kale way yibsan waxaan u yibsanay inaannu iskaga ilaalinno cadawga naga imanaya dibad waa la wada garanaya kaasaan u biirsanay lacag aan isku darsanay weeye nin ma lahayn meel xubay nagaga tiilay waxa weeyaan alilaa hadday maanta nagaga dhegtay saddexdaa gaadi ayaanu haysanay tignikana ma haysano saddexdii waa taa marka waxa keentay tignikadii anagu go'aana qaraar baanu qaadanay inaanu karano tignikada waana raaya waxaan dabaaldi ka cadaynayaa si ay u soo afjaraan dagaalka mashruuca laga dhigtay ee muddo badan qaranka Soomaaliland ku ahaa dhigbaxa ta kale waxaan leeyahay baaq nabadeed u diraya walaalay beesha Sacad Yunis inay hufka u kala mid ay haystaan ay soo dhiibaan oo xagga nabadda u dhaqaaqaan oo joojiyaan dagaalka
waxaan kala aadi aad ugu maheen aan kula dardaarmaya waalkan fariin ugu dariya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi inuu oofiyo ragga hubkoodii dhiibay uu damaanad qaado ammaankooda hubka in badan baa beeluhu haysteen lagama wareejin waxaan leenahay madaxweyne ballanta aad qaaday waa lagaa sugayaa inaad ammaanka beesha la mid ana hubka isku samayso waxaa iyaguna madaxweynaha maanta halka ku sugan gaar ahaan waxaan si gaar uga helayaa odayaasha rabaasha iyo waxgarabka beesha gobol ee qaasi maanta iyagu inay hubkii ay haysteen ee ay iyagu gacanta ku hayeen maanta inay ku rajiyaan in gobolka siwalmi noqdaan hantida ay dowladdu leedahay go-aankaas ee runtii ah go-aan geesnimo leh waqti adag iyo talo adag runtii ku yimi qadiyin badan ku yimi heerku ay dhammaan ka warashadeeyeen cadeynta ayoleegoodii rabaashoodii siyaasiyiintoodii xildhibaanadoodii iyo dabajoogoodiba sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay maayarka degmada Ceelofuun iyo weliba barasaabkii hore ee gobolka Saraar aad iyo aad baan waa la mahad celiyey meesha hawsha soo gashay dadaalkana soo samaysay waxaanu leenahay sida ay u ballan qaadeen na ilaahay hayno aqbalo nabadgelyada ay u ballan qaadeen hubkan ay soo wareejiyeen waxaynu rajaynaa dhammaanba gobolka Sanaad gaar ahaan degmada Ceelofuun beelaha shuganayana wadan hubey waaweyn ay qaranka ku wareejiyaan qodob waxa weeye beesha boho faarax oo aynu maanta u mahad celin ilaahay baa jasaayeeni ka siinaya qarankuna waa idiin ogaanaya dowladduna waa ogtahay odayaashii hawshan wax kaga jiray baan ayaan ka mid ahay wax ka gal gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga saddexaad ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaashaalle sare Faisal Cabdi Bootaan waa hawl muhiim ah xaflad ballaaran weeye beesha boqorad ee soo wareejisay hubka iyo qoryaha ay iyagu gacanta ku hayeen oo iyagu ay gacanta ku hayeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa khayr Allah ay siiso cid kastaana waxaa muhiima inay wanaagga ka shaqayso xukuumadda talada haysaana hubka dib ay ku soo wareejisay beesha bahood ee ay ka shaqeeyeen odayaashii ganacsatadii haboonyahankii madax dhaqameedkii iyo salaadiintii cid waliba ay arrintaa ka shaqaysay ee ilaa heer wasiirada ah ay ka shaqeeyeen dowladda guud aada iyo aad beeshaasu sida hawsha ubaha u qabtay ay beesha bahoodna wareejisay guud ahaan deegaanka ay ka soo jeedaan ay ula qabto xukuumadda iyo taliska ciidanka ee maanta halkan anigu aan taliyo ciidanka qaranka sareeyakaas nuux ismaaciil taane aan wakiil ka ahay anaguna hubka waa idin kala wareegnay si qalbi furan baan idin kala wareegnay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaa samaysteen dadaal wanaagsan oo ku dayasho leh axmed mursal askar star tv Ceelofuun.